koonfur galbeed oo ka mid ah meelaha sidaa aadka ay u dhibaateeyeen koohaha khawaariijta islamarkaasina ay go-doomiyeen qaar ka mid a wadooyinka xiriiriya degmooyinka koonfur galbeed ayaa xilligan waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo uu diyaargarowgai ugu dambeeyey oo ay iska kaashanayaan dadka shacabka ah iyo dowladda koonfur galbeed kadib markii dhowaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo safar kusoo gaaray magaalada baydhabo uu ku dhawaaqay in wejiga labaad ee la dagaalanka kooxda khawaariijta laga bilaabi doono deegaano ka tirsan koonfur galbeed hadalkaasi madaxweynaha kadib waxaa si aada dhiirigelin ay ugu noqotay dadka shacabka iyo dowladda koonfur galbeed turbo saraakiisha ciidanka iyo wasiirada ayaa waxay bilaabeen inay safaro ku kala bixiyaan degmooyinka koonfur galbeed halkaasoo lagu diyaarinayo ciidamadii ugu tirada badnaa oo la doonayo in halkaasi ay ka bilaabaan la dagaalanka kooxda khawaariista skalin walba ka mid ah waa inuu diyaargarowga way dhamaatay wadadii dulqaadka ee soomaalida wy dhamaatay wadadii waxqabadka oocaalnlaska qabto oo kale ayanoofugobolka bakool oo ka mid a gobolada dalkeena sida aadka ay u dhibaateeyaan kooxaha khawaariijta islamarkaasina ay go-doomiyeen qaar ka mid a degmooyinka ayaa dowladda koonfur galbeed soomaliya oo kaashanaysa dadka shacabka waxaa durba ay bilaabeen inay safaro ku kala bixiyaan degmooyinkaasi si la isugu fura wadooyinka xiriirya degmooyinka gobolka bakool waxaa sidoo kale degmooyinka qaar laga aasaasay kooxo u sameysan sida macwisleyda islamarkaasina diyaar u ah inay iska xureeyaan kooxaha khawaariisa waxaana ka mid ah jameacada sheekh cabdiraxmaan banaani oo intii shabaab ay jirtay la dagaalamayay iyo sidoo kale koox kale lagu magacaabo dulmadiid oo ah dad shacba oo is-abaabulay kuwaasoo habeen iyo maalin weeraro joogtaa ku qaadaya goobahay ku sugu yihiin kooxaha khawaariista deegaano fara badan oo dadka shacabka ay ku baadi jireen oo lacagahooda ay ku aruursan jireen ayay iskaga baxeen kadib markii ay ka war heleen abaabulka iyo qorshayaasha socda ee dowladda iyo dadka shacabka iska kaashanayaan ee lagu doonayo in lagu weeraro fariisma ay ku leeyihiin tuulooyinka ku yaala degmooyinka gobolada baayo bakool degmooyinka cilberde iyo sidoo kale xudur waxaa gaaray wafuud isugu jirta wasiiro xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ciidan waxaa sidoo kale halkaasi la gaarsiiyey ciidamo aada u tiro badan oo lagu diyaarinayo degmooyinkaasi kuwaasoo la doonayo in loogu xureeyo al-shabaab degmooyinka farakutiriska iyo tuulooyinka ay kaga sugan yihiin gobolka bakool cilberde oo ka mid ah degmooyinka gobolka bakool islamarkaasina ku yaalla xuduuda etoobiya iyo soomaaliya waxaa lagu diyaariyay ciidamadii ugu tirada badnaa oo laga qaaday gobolka baay iyo degmada xudur waxaana la doonayaa wadada xiriidisa ceelberdeh iyo xudur in la furo islamarkaasina degmooyinka gale ee gobolka bakool oo ay kamid yihiin degmada tiyeglow in laga xureeyo kooxda khawaariijta gobolka bakool ahamiyadda ugu weyn ee ciidamada loo gaarsiinayo ayaa waxay tahay waxay xuduud la leedahay gobolka hiiraan oo si aada ay ugu socdaan howlgallada ka dhanka ee maleeshiyaadka al-shabaab islamarkaasina ah gobolkii ugu horeeyay ee laga bilaabay la dagaalanka kooxda khawaariijta وحنا لدونا يا كهيران يا جبل كبكور إن لسقف رئيس لمرك عسنا عيسك كعشدان لبض عسي جبل سدي الشباب لوجو حرين لها ديجانا داسي لما نتوضع. ولی وقتی نه گوبل کن ولی درس لعه ها گوبل <applause> کلا سوم علی درس لعه گوبل کن هیرانه هت هنی اندو ولی کور های تنها شعب کی ایو عیدن که آقامو اسایس اسكو اینو اسکو اسکو دل قاده علاوه دی اینو dadka gobolkanna owel horeba diyaaraan haayan waa dadkan kafayla soomaaliya e walina diyaaran haayan in ysan garabsan siyaan ciidankiina maadaama diyaaran nagadi wali la rajeeyay in gobolada kale sina sida suubiyaan oo kala suubidaan taliska qaybta leexdamaada ee ciidanka xooga dalka ayaa laga dareemayaa qabanqaabo iyo qorshiyaal aad u weyn kuwaasoo la doonayo in lagu bilaabo la dagaalanka kooxda khawaariijta wejigiisi labaad lagana daha furo gobolka bakool iyadoona gobolka baay xiligan ay ka socdaan howlgallo ka dhana maleeshiyaadka al-shabaab oo loogu xoreeyay meelow aada u tiro badan islamarkaasina wadooyinka xiriiriya degmooyinka qaarkood xilligan al-shabaab laga xoreeyay arahintaqaranka